munaasabadan oo ahayd mid lagu abaalmarinayay dhaqaatiirta xarumaha caafimaadka kuwooda ugu wanaagsan sanadkan oo ay qabatay Somali Health Award ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ay ku jiraan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka Somali Health Award, ayaa sharaxay munaasabadan iyo marxaladaha uu soo maray tartankan iyo siyaabaha loo codeeyay. sanad walban waan xusaynaa sidoo kale dhammaan bahda caafimaadka iyo tartamayaashaba waxaan u sheegaynaa dhammaan waxaa tihiin guulaystayaal. qof laga guulaystay ma lahan, marba haddaad tartan soo gashay guulaystaad qayb ka tahay. qofkaan nominad garayno ama lagu dhabaaqo farxaddan waa wada leenahay in sidaa loo wada ogaado. dabcan munaasabadan waxaa soo martay marxalado kala duwan. waxaan soo sameynay nomination oo ay soo sameeyeen kumanaan kun oo Soomaali ka mid ah, ay soo magacaabeen halyeeyadoodii iyo bahdoodii caafimaadka. kadib waxaan sameynay short list. listigaas waxaa ka soo baxay maxaa lahayd tartamayaasha aan halkan kusoo muujin doono. kadib waxaan u gudbinay stagekii voting systemka ahaa oo loo codeynayay. codeyntaas ayagana waxaa qayb ka noqday kumanaan kun oo Soomaali ah. aad baan u mahadcelinaynaa qof walba soo codeeyay iyo qof walba qayb ka ahaa. wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala ayaa bogaadiyey dhiirigelinta loo sameynayo dhaqaatiirta dalkan u soo halgantay, isaga oo sheegay in ay dhiirigelin u noqonayso bahda caafimaadka dalka. maskaxdii iyo fikraddii ka dambeysay qabashada munaasabadda noocaan ah ee lagu dhiirigelinayo dhaqaatiirta Soomaaliyeed ee ay dhalinyarada Soomaaliyeed ka soo shaqeeyeen sanadkii labaad. waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin hal-abuurkiina idinka iyo cid kasta oo idinku gacan siisay. waa garasho aad iyo aad u weyn in aad si volunteer ah aad isugu xilqaanto in qof walaalka ah oo qabtay wax wanaagsan aad tiraahdo mahadsanid oo dareenka iyo qalbiga dadka aad ku soo jeediso. waa wax runtii aad iyo aad u weyn. waa isxilqaan, waa adeeg iyo garasho aad u sarreysa. Dr. Maxamed Yuusuf Xasan ayaa noqday dhakhtarkii ugu wanaagsanaa qaliinka sanadkan, waxaana la guddoonsiiyey abaalmarintii loogu talagalay. waxa uuna muujiyey dareenkiisa. waxaan kusii faraxsanahay sida wanaagsan oo ii soo dhaweeyey Cabdullaahi Xuseen markii aan soo socday. sanad dambe inuu asagana guulaysto ayaan rajeynayaa. annaga haddaan nahay dhaqaatiirta qalliinka muddan aan fiilkan kusoo jirnay, dad badan aan soo saarnay. waan rajeynaynaa weli inaan sii saarno. caafimaadka waddankan iyo dhaqaatiirteenna oo talentiga badan. Dr. Cali Barasho Cumar ayaa ku guulaystay dhakhtarkii indhaha ugu wanaagsanaa sanadkan ee dalka. Dr. Maxamed Cabdullaahi Yuusuf Dr. Dayib ayaa ku guulaystay Best Internal Medicine ee Somali Health Awards. Dr. Cabdiraxmaan Xasan Cawaale Dr. Xabeeb ayaa ku guulaystay dhakhtarka ugu wanaagsan dhanka dhimirka ee sanadkan ee Somali Health Awards. Dr. Ibraahim Guuleed ayaa ku guulaystay dhakhtarka carruurta ugu wanaagsan ee sanadkan. waxaa ka mid ahaa waxyaabihii kale ee la soo bandhigay xarumo caafimaad oo iyaguna noqday kuwa ugu adeega fiican sanadkan. qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka kala socday taabageliyaashii barnaamijkan ayaa bogaadiyey habkan lagu dhiirigelinayo dhaqaatiirteena. marka waxaan leeyahay hambalyo. waan runtii aad si kaliya laba ayaan ugu mataqaanaa mahad celinayaa dhaqaatiirtii iyo kalkaalaashii ka shaqaynayay COVID-19. inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo qabanqaabiyayaasha xafladan abaalmarinta caafimaadka oo runtii aad iyo aad ah xaflad u qiimo badan, muujinaysana in dadkii Soomaaliyeed la dareensiiyey waxqabadkoodii. Dr. Maxamed Amiin Cumar oo ah gudoomiyaha Somali Health Award ayaa gabagabadii waxa uu sharaxay noocyada abaalmarinta sanadkan iyo dadka ay ugu talagaleen. waana sanadkii labaad aan qabanayno xaflad heerkan leeg aan ku abaalmarinayno dhaqaatiir iyo cisbitaallo iyo xarumo caafimaad ka shaqeeya. sanadkan uu ka duwan yahay sanadkii hore. sanadkan waxaan ku soo kordhinay dhaqaatiirta sanadkii hore tartantay oo ahayd dhakhtarka haweenka, dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka dhimirka. dhakhtarka dhagaha iyo cunaha sanadkan ku soo kordhinay sanadkan.
run ahaantii waxaa kaloo ku soo kordhinay Best Polyclinic Center oo sanadkii labaad aan anaga ku soo kordhinay waana xaflad heerkeeda aad u sareeyo waxaan rajaynaynaa cid walba u guuleysatay inay cid kale u mahad celiso waxaana hawshan qayb weyn ka qaatay ummadda Soomaaliyeed waa sanadkii labaad oo Somali Health Award oo ah dhaqaatiir isku tagtay ay bixinayaan abaalmarinada dhanka caafimaadka. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabeelle, Muqdisho. si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo Next kadibna Confirm ugu dambeyntiina gali MPin-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.